munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka ee 8 Maarso ayna soo qaban qaabisay gudoomiyaha haweenka 9 gobol ee Puntland Khadra Warsame Jaamac ayaa maanta ka dhacday magaalada Garoowe caasimadda Puntland waxaana ka soo qayb galay haween weynaha ku dhaqan magaalada Garoowe mas'uuliyiinka socotay labada gole ee dawladda Puntland sidoo kale waxa madashaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinka socotay hay'adda UNICEF aqoonyahanno iyo marti sharaf kale waxa uu horeen halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Xuseen Haaji Yasiin walaa ku faraxsanahay wax qabadka Khadra iyo saaxiibadeed iyo alaabka diiran ee halka kan iyo ciidanka baanba iyo afriya talyaan ciidanka booliska ee qaybta miyaal Sayid Cabdirasaal iyo maxay waa Cabdirasaal oo ah nin matalana qaarina waa bariis reerka caankii soomaaliyeed hogaamiye ah محمد علي يوسف وكم مده مسؤولين تكسعوتي هايادة يونسيف يأقوانيهان محمد عبد الرساق اياسو اسكو مده ايقون هالكاسوغة هدلي وسارد ده هوينك عدالت دلن يرادا وسارد ده ريمه قدها ايا طبعا حفيز كان عصب ووحو يهي حريدين ته هوينك بنتلان وحيالاها قبل نمسو كوبي كرو ولو مانتا يهي ان وحيالاها هالكان كشيغو لكن هدان انوغضو ثيم كاما هالكودك مانتا waxaan filayaa dadkii ugu horeeyayna waa ka hadleen halku dhiga maanta waa in ragga iyo dumarku ay helaan sinaan sinaantaas ma aha tii waa la isku dacayadeen jiray oo dumarka la rabaa in xiniiniyo loo yeelo mise in ragga iyagii la dhinac keenaa la rabaa ma aha waa in la helo u sinaansho loo sinaado wixii bini'aadanimo loo wada baahan yahay maamul Khadra oo sama jaamac iyo dhammaan hawlgallada ururka Puntland waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idin kala soo qayb galno xafladan aad ku quruxda badan oo maanta la soo gaarsimay kana dhacaysa meelo kala duwan oo waddanka ka mid ah iyo dunidaba dhammaan muddo hadda laga joogo 4 sano ka hor waxaan madax ka ahaa hay'ad caalami ah waxaan xoog saarnay sidii aan ula shaqayn lahayn haweenka Puntland muddadaas ayada ah waxaan ku dadaalnay inaan sameyno tababarka tababarayaasha haweenka si ay u xoojiyaan tayada xubnaha district councils ka jira Puntland waxaan halkan oo aan joogno PSU kaga qayb galnay markii lagu qabtay shirkii Garoowe koowaad iyo labaad halkaasoo aan gacan ka geysanay sidii dastuurka loogu qori lahaa ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xirtay gudoomiyaha haweenka ee 9 gobol ee Puntland Khadra Warsame Jaamac annaga islaam baynu nahay konton baynu ku nahay ragu waa 100 diinteena islaamka tiri ee oo wanaagsan oo macaan oo aynu ku dhalanay oo aynu jecel nahay rasuulkeena waa maxamed alayhi salaatu wasalaam ma ahan waxaynu diin kaga baxayno maalinta waa iska xafladaynaa waa qoontayadaanu ka sheekaysanaa Sucaad Siciid Nuux Star TV magaalada